dagaal u dhexeeya ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa wuxuu ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho anfurkii kadib goobaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ah isgoysyada kilomitir 4 Saleex, Tarabuunka iyo Dabka. Dadka reer Muqdisho ayaa waxaa soo food saartay cabsi iyadoo gabi ahaanba ay xirmeen goobaha ganacsiga iyo wadooyinka muhiimka ah qaarkood sida jidka dheer ee Maka Al Mukarrama. Waxaana meel kasta lagu arkayaa gawaarida gaashaaman ee ciidamada dowladda, waxaana xaaladdu ay tahay mid aan la saadaali karin. Dagaalka oo dadku ay ka muujinayaan cabsi xoogan ayaa xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho durba waxaa ka bilowday in dadku ay qaxaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsambe ayaa sheegay in ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar cad ku soo qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaalla dalcadda Cabdiqaasin ee degmada Hodan. Waxa uu sheegay in ciidankan uu farmaajo amar soo siiyay lana doonayay in lagu laayo askartiisa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore uu ku tilmaamay ay weerar ku qaadeen hoygiisa, waxaana horey ugu digay kuna celceliyay khatarta ay leedahay siyaasadda ammaanka mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalanayso. Arrinkan waxaa qaadaya, ayuu yiri madaxweyne farmaajo. War saxaafadeed ay soo saareen waxay ku cambaareen weeraradii lagu qaaday guriga Xasan Sheekh iyo sidoo kale guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyay hadalka madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee ah in ciidamada dowladda ay weerar ku soo qaaday gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirku uu sheegay in la soo afjarayay jabhado markaasi si gaar ah foodo ugu sameynaya magaalada Muqdisho. Waa sida uu hadalka u dhigay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaah. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. آدي آدم وهم مركه رئان أبو قادنا أقول هم بلينا وزارة ورفافنتا إيو ورباهين تقرن كجودهان هو شيء كجران أو هبين مالين الله أي سنو كلا كفن وعان ربا إن هل كان كعد إن وزارة أمنه أي آدي آدم وحمته هاي in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyay ama la isku dayay in loo caqli celiyana ay diideen in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen in muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arinta si waanwaan iyo si qabow ah in isqabow ah inay ku dhameeyaan kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arintaa farageliyeen ay ka hortageen soona afjareen cid alla ciddii dhibaato ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliya oo sharafta badan ka mid ah. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyay 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidanka madaxtooyada qaranku waardiinayo waxna kama jiraan in la weeraray mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulla Cismaan Allah u naxariisto 1967 xukunka ka degay 2007 waa dhinta Allah u naxariisto 40 sano ayuu beertiisa jannaale si nabada u joogay. Waxaan u maleynaa inuu aadan cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku deysa karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay aadan cadde waxaa soo mara dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeyo maahine ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Qodobka ugu dambeeya rabaa inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka
dib badan u soo maray dhig badan u soo daadiyay waaye aragna u ah dhibaatooyin kala soo maray maanta dhididkooda ku dhistay iskuulo iyo isbitaalo iyo jidad dawladna ku dhistay nacfiga ugu badan ee dawlad laga helana ayagu hela waxa aan mar kale ugu baaqaya in aysan ka qayb qaadan dagaal la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqeynayo oo ujeedooyin laga leeyahay oo aysan qarsoodi ahayn dadkii soo xawilay aan ognahay oo cid kasto wax garata ay ogtahay dagaalada in la soo xawilay in ka dalaaliisa oo wax badan ka helayna ay jirto in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna jirta laakiin loogu daneynayo shisheeyaal dawladda shisheeye loogu daneynayo qof walba hadaad moogeed ogow indhahaaga fur maskaxdaada fur dagaalada muqdisho loo soo rarayo waa dagaalo ay dawladda shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyeen ay wax yaroo dalaal ay ka raadinayaan haddaad marka dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo sharaftiina iyo dhaqaalihiina iyo karaamadiina ilaashanaysaan waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay dhamaadkiisa aan la ogeyn ayna ka macaashi doonaan shisheeye dalaaliinta yararna wax badan aysan ka faa'iidi doonin in aadan faraha la gelina dagaal waa taqaanaan inta lagu soo jirada ogtihiin nabadna waa aragtaan dagaal waad soo aragteen jid burbursan dhulla kale xirto in lays dilo in lays furto inaan sharci shaqeyn horaad u soo aragteen dhibkeedana waa ogtihiin haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka oo la qaato iyo shaqaalaha oo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin dadkana aanan iska dilin dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay aan wada ilaashanno.